dalka jamhuuriyadda Jabuutina waxaa lagu qabtay munaasabad uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdul Qaadir Kaamil Muhammad taasi oo lagu soo bandhigay waxbeddel lagu sameeyay sharciga shaqaalaha dalka sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi dhowr ka mid ah wasiirada dawladda Jabuuti iyo sidoo kale madaxda qaybaha kala duwan ee shaqaalaha waxaana si weyn looga hadlay arrimaha waxbeddelka lagu sameeyay ee la xiriira sharcigaasi ra'iisul wasaaraha iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa jeediyay muhiimad aad u ballaaran waxaana sidoo kale lagu soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin qandaraasyada dawladdu ay bixiso ee la siiyo shirkadaha kala duwan ee ku sugan gudaha waddanka Jabuuti mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabaddaasi ayaa guud ahaanba sheegay inay tahay wax wanaagsan marka loo eego xeerkan oo la doonayo in qaar ka mid a shicibka nolosha dalkaasi ku nool wax badan looga beddelo kulli miisaaniyadu meelba kama maqno waxa weeyaan waa laf dhabarkii oo inaan meelkaas ku jirno wax kasaba lacag bay u baahantahay oo miisaaniyadu inay meel kasta taalaba waa qasab maytana waxaan ku shuqlaynahay horta dee waa anaa mashaaruhoodii bixiyaba dhibaato waxa dhacday afartan sano ee dambe in horta wax la bedelay wadanku is bedelay uu dhaqaaqay wadanku dadkana waa in la eega hel mashaaradoodii oo lagu simo transformation dhacay dad baa loo biiriyo loo hagaajiyo baska diblomadii baa bedelmay la garanayn marka hore may bad baa la taaban xilligaa waa in ummadda mid midaas laga dhigo qofku diblom ku haysto diblom kale u haysto waa inaa mid qurat laga wada dhigo waa taasaa keentay waxaan maanta la waxiyeyna waa loo smoogin baheed ma shaqada way wadaan dadku way shaqaynayan dpu maka bil way gaadhi hadii laba bilood gaadhi waa lagu day shaqada ma maanta official moon baa la loonsiinayay si dee loo eego mashaaradda dadku wala qaataan mid laga wala dhigi karo waxaan loogan lahaa in maaragtay la dhaqaajiyo warshadda ku saabsan maaragtay falanqaynta dib u haajista dib samaynta dib u habeynta sharciyada lagu maaragtay maareeyo shaqaalaha dowladda jamhuuriyadda Jabuuti waxaa loogan lahaa in dib loo eego si cadaalada loogu helo maaragtay shaqaalaha si u shaqeeyaan habkay u shaqeeyaan dib loogu maaragtay falanqeeyo si ay loo helo Jabuuti looga helo shaqaale u soo jeeda shaqadooda taya leh oo khidmadda ku jira waddaniyiinta reer Jabuuti ugu jira oo laga fikiro in haddii toole la simo shaqooyinka siman meel isku darajad yihiin dib loola habeeyo oo loo helo dowlad taam ah oo taya leh oo u adeegta waddaniyiinta reer Jabuuti jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan dal xaqa shaqaalaha si gaara ilgaara loo eego marka waxa weeyaan in haddaan nagonaku wasaaraddii aan nahay wasaaradda maaragtay shaqaalaha iyo wasaaradda maaragtay maaliyadda waxaa la doonayaa in waxa dadka bishaarooyinka si cadaalada lagu bixiyo sidii si hore si kasi fiican weliba maaragtay loogu habeeyo oo loo qaado in ay iyagu ay helaan fursad ay ku barbaaraan si fiican ugu barbaaraan xagga shaqadooda xagga tayada shaqadooda iyo xagga adeega maaragtay ay u adeegeen dalka u adeegeen.